guddida deegaamada mucaaradka ah ayaa kulan ku leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyaga oo ka arinsanaya hadii xeerkii doorashooyinka la meel marin waayo sidii ay buurta ugu noqon lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay u baajin lahaayeen colaadda ka dhanka ah calanka tawxiid kale ee ka aloosan gobolada bariga Soomaaliland oo ay u arkaan inay liddi ku tahay hadafka ay u soo xusul duubayeen sanadihii ugu dambeysay oo ahaa inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliland guddida uu garwadeenka u yahay Suldaan Cadde Gudi oo markan u arkay inay xaaladu ku janjeedho ayaa kulan degdeg ah isugu yimid iyaga oo ku gorfeynaya tallaabada mustaqbal ee ay qaadi doonaan warbixinteennan ayaynu ku daah qaadaynaa xogo hoose oo kulankaasi aynu ka helay iyo sida oo kale go'aamada ay qaadan doonaan deegaanka guddida uu garwadeenka u yahay Suldaan Cadde Gudi ayaa kulan ku leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal waxaan ay ku gorfeynayaan guusha siyaasadeed ee ay u xusul duubayeen sanadihii ugu dambeysay ee inay gaaraan kursiga Soomaaliland ugu sareeya iyagoo ka duulaya sidii ay laba tallaaboba ugu gacan sareyn lahaayeen ayaa ta koobaad waxa ay ka dhigteen iyadoo aan dabka ka baxayo gobolada bariga Soomaaliland biyo lagu shubin in la dambebeeso colaadda muddooyinkii ugu dambeysay halkan ka taagnay taasi oo waqtigan xaadirka ah ay tallaabooyin badan iyo isku day sameeyeen hase yeeshee waxba uga suurtageli laayihiin ayaa waxa ay guddidani dib u eegis ku sameynayaan qorshaha kale ee ay ku guuleysan karaan sida oo kalena ku gaari karaan hadafka ay leeyihiin oo ah Muuse Biixi inuu dirirta tan keli ku noqdo kadibna wadi kari waayo ila wareedyo goobjooga ayaa noo xaqiijiyay inaanay talada ugu jirin qaranimada Soomaaliland iyo duulaanka qaawan ee huwanta magaalada Laascaanood ku soo qaaday hase yeeshee ay eegayaan danta siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah hortaala iyo xeerkii doorashooyinka isku sidkitaankiisa oo la laalay gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay sida loo qanciyay beelaha Garxijis in loo qanciyo beelaha Samaroon iyo beesha Arab oo isku go'aan qaatay kuwaasi oo si cad uga horyimi xeerka doorashooyinka ee ay soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo iyaga oo ku kala badbaadinaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka sababaha ay guddidani mar walba miiska u soo saarayaan in huwanta magaalada Laascaanood ay la saftaan ayaa waxa koobka inay ku guuleystaan kursiga waddanka ugu sarreeya sida oo kalena laga taqalluso xukuumadda iminka talada haysa iyo madaxweynaha hoggaamiya isku dayo badan oo ay sameeyeen guddidan dhaqan ee waqtigan xaadirka ah siyaasadda go'aaminaya ayaa ay ku guuldaraysteen hase yeeshee shirkan ugu dambeeya ee ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa waxa ay ka soo saarayaan digniino kama dambaysa ah oo ay ku sheegayaan haddii xeerkaasi la ansixin waayo inay ku noqonayaan buurta sida oo kalena ay gaashaan buur la samaysanayaan jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iminka gacanta ku haysa iyagoo meel uga soo wada jeesanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo la dirirkeeda waa sida ay u arkaan guddida uu garwadeenka u yahay Suldaan Cadde Gudi ee waqtigan xaadirka ah ku leh shirka magaalada Burco sida oo kale waxa ay galaan gal ku sameeyeen beelaha Habar Jeclo iyadoo madax dhaqameedka qaarkood ay la safan yihiin lana jiidayaan waqtigan xaadirka ah inkasta oo lugihii ay ku socon lahayd aanay lahayn nabadgelyada ay ku doonayaan inay doorasho ku helaan guddidan ayaa lugna baqan lugna faras ugu jooga doorashooyinka Soomaaliland iyo sida oo kale xaaladda siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah ka taagan colaadaha ka aloosan galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo fasilaad kale ay u sameeyaan iyo deegaamada bariga Sool oo ay heshiisyo cusub la galaan sida oo kalena nabadgelyo ugu baaqaan iyo inay xaal mariyaan deegaanka ay wadwadaagta yihiin ee Habar Jeclo oo waqtigan xaadirka isagu sameynaya diyaar garow iyo urur si ciidan oo uu kaga jawaabo duulaamo qaawan oo ay huwantu ku soo qaaday deegaamadooda hase yeeshee shirkan ayaa ilaa iyo hadda socdaa waxase ka soo bixi doona qodobada tan sida goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal.